gudida boodhka ee gacanta ku haysa dhismaha waddada nabadda ee isku xidhaysa degmooyinka wadamago qurulugod iyo buuhoodle ayaa kala wareegay guddida magaalada burce ee waddadaasi lacag dhan $25,000 oo doolarka maraykanka munaasabadda lacagtaasi lagu wareejiyey oo ka dhacday hoteelka new burce ee magaaladaasi ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay xubnaha guddida burce ee waddadaasi iyagoo wareejiyey wejigii hore ee lacagtaasi waxaana halkaasi mahadnaq ballaadhan iyo baaqi ka soo jeediyey xubnaha boodhka ee guddida gacanta ku haysa waddadaasi lacagtii guud ee fayskii koowaad ee la qaybiyey inaannu caawa halkan ku wareejinayno gudde ahaan ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa waxaanu kaloo u ducaynaynaa dadkii aanu lacagtan oo dhan fayskii koowaad $25,000 oo doolar sidaa ogeydeen waxaynu $50,000 baa burco saarnaa $50,000 waxaa loo qaybiyey laba fays fayskii koowaad baa caawa halkan oo $25,000 baanu ku wareejinaynaa aada iyo aada bay u mahadsan yihiin caawa waxaanu marti u nahay haddii aanu nahay boolkii waddada reer tog dheer oo guddidii gobolku ay xafladda inoo qabteen wareejina doonaan lacagtii ay ku howlanaayeen ee laga sugayey oo ah $25,000 oo miiska saaran nin ay ku hadhay howlahaysaa waxaa kale oo na soo gaadhay haddii aanu nahay boorkii waddada lacag ka timi UK oo ah $27,700 waxaanu wiigan sugaynaa lacag kale oo ka iman doonta Manchester iyo Birmingham qurbajooga kale ee waxa weeyaan inta kale inaga maqanna ee aan weli runtii wax badan isu soo kala bixinna waxaan leeyahay de waxa suuragal iyadoo dhammaatay inaad ku baraarugtaan waxaan leeyahay waa idiin bannaantahay maanta waxa weeyaan roolkiinnii inaad ka soo qayb qaataan baa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan gacan weyn ka soo qaadataan wixii lagu ballamo runtii dee qofka ka soo baxay hoggaanka u noqdaa de waa ku ammaanan yahay aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa guddidan guud ahaanna waxaan leenahay dee la kala dheereeyey orodse maaha gobolka tog dheer ama qurba ha noqoto ama caasimad ha noqoto ama meeshay doonaysa ha noqotee xaqiiqdii dee cid walba waa ka dheereeyeen koobkay ka qaateen cid weli ballanteedii caawa lagu kala tegey hoolkan aynu ku kala tagnay rumaysay oo aan guddida buraha hayni ma jirto lacagtan horteenna taal oo ah $25,000 oo doolar oo ka mida $50,000 ee doolare la saaray degmada burco laga doonayey oo fayskii koowaad oo fayska labaadna insha allah siday tanu bixiyeen ay u bixin doonaan oo ay galeen lambar wankii dhulkii lacagaha lagu qoray somalilan waa gobolka number kow tog dheer baa wanka ah ilaahay idankiisa degmada wadaamago degmada qurulugu degmada burco ee hargeysa ayaa qaaraamada dhulkii laga doonayay ee lambar wan baa tihiin waa mahadsan tihiin marka jaaysada la bixin doono wuxuu noqon doonaa dee sidaa aad ugu soo horeyseen bay tiinu uga weynaan doontaaaynunahay inagu degaan aynaan dadka ka xigin waddadaas oo dheer oo meel dheer oo fog ka timaada waxaan ilaahay ka baryayaa inuu inala qabto inta aynu la egnahay haddii allah uu dil ogolaado nambarkaasaan soo liiskaraynay sidii lacagtaa loogu dooni lahaa iyo sidaanu faceka labaad si fiican uga qayb qaadan lahayn ayaanu diyaar u nahay waxaan soo liiskaraynay 200 iyo 50 dhalinyaro ah insha allahu tacaala inaanu kasii badino oo dhalinyaro kasii fara badan nambar ka fara badan aanu soo liiskaraynayna way jiraan oo u diyaar baan nahay sidii waddada looga qayb qaadan lahaa waxaana dadaal ay ugu jiraan guddidaasi sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha waddadaasi oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan gobollada bariga somalilan waa maxamed mataan gabalaax ariel t v burco